ضاق كل مياه وحوض عينيه كل مياه والسقا فول كل مياه كل مياه وكل مياه xisbiga muhaafidka kulmiye ayaa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo ku soo gabagabeeyay isu soo baxyadii iyo ololihii taageerayaasha xisbigaasi ku soo bandhigi jireen beerta xurriyadda magaalada Ceer Gaabo waxana saaka taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka haya ee kulmiye isu soo baxoodi kala qayb galay wasiirada wasaaradaha gaashaandhiga biyaha wasiiru dawladda ganacsiga iyo barasaabada gobolada Maroodi Jeex iyo Sanaag iyo waliba sidoo kale xildhibaano siyaasiyiin iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye waxana ugu horeyn ba halkaasii kala hadlay taageerayaasha gudoomiyaha gobolka Sanaaga xisbiga kulmiye xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo gudoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi halkan waxaan ka dareeynayaa xisbiga wadani barnaamijkiisu ugu dambeeyay rabshad buu magaalada ka geystay guriyo ay leeyihiin mas'uuliyiin xisbiga kulmiye kamida ayuu sheegay arrintaas waa sharci darro waa xisbi u faa'iideen foolada reer kulmiyo kulmiyo waa hooyo waa hooyadii Soomaaliland hooyana meel xulama kigo kulmiyo waa inaynu daarana waa inaynu farteena siina sidoo kalena waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay barasaabada gobolada Maroodi Jeex iyo Sanaag xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah madaxda qameedka musharaxa maanta ay magaalada Sabiix Cabdi waa ninka kale aan isleenahay waa ninka halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkuu gaarsiiyey Soomaaliland waa ninka gaarsiin karaa waa ninka beelaha Transplant uu samayn karaa waxaan maqlayay baarlamaanka Puntland oo yiri Sanaag iyo Sool doorasho ka dhiximayso halkan dad kale baa leh iyaga codaynaya madaxdooda dooranaya maamulkooda dooranaya hoggaankooda dooranaya waa dal la wada leeyahay waa dal dimuqraadi ah waa dal loo tartamo waa dal xisbiya ah waa xisbigii horumarinta horumarintaas oo eegta xaafadayda waxaan leeyahay waa kaa xisbigii kulmiye waxaan idin leeyahay horumarka soo raaca xisbiga kulmiye doorta hanoolaado mujaraha xisbiga kulmiye hanoolaado ha guulaysto xisbiyada yaryar ee ku hadaaqaya reernimada reernimadu ka dhadhamayso sannadka looma baahna looma baahna guushu waa kulmiye soo raaca kulmiyaynu ku doorayna mucaaradku waa cusub yihiin adduunka ayay mataqaana barwaqo ka dhigayaan wax walba qabanaynaa bay odhanayaan cid wax walba qaban kartaa ma jirto laakiin dowladdii waxqabadka ee Axmed Siilaanyo madaxda ka ahaa muuse waxa ka go'an inuu halkii ka sii wado xisbiga kulmiye ha guulaysto muuse Bixin iyo Saliix ha guulaystaan in yar waxaan odhanayaa walaga Puntland ee kalbadle halka kala hashayto waxa weeye waxba ka dhici maayaan waxaan leenahay waa beentiin waa beentiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida kampeynka gobolka